weli xayiran duulimaadyadii ay diyaaradaha ku yimaan lahaayeen Soomaaliya sababo la xiriira cudurka safmarka ee COVID-19 balse maareeyay ku xigeenka garoonka Aadan Cadde ayaa sheegay xilliga dib loo furayo duulimaadyada marka laga yimaado duulimaadyada laga maarmi waayay oo fasax ka helay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya waxaa jiray diyaarad shalay qaaday in ka badan 150 muwaadin oo haystay dhalashada wadamada Mareykanka, Kanada iyo sidoo kale dalal kale oo Yurub ah kuwaasi oo ka dhoofay magaalada Muqdisho maareeya ku xigeenka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay jecel yihiin in dib loo furo duulimaadyada balse ay duulimaadyadu hadda ku xayiran yihiin sabab uu keenay cudurka COVID-19 lama oga waqtiga rasmiga ah ee la furayo balse maareeya ku xigeenka ayaa sheegay in ay suurtagal tahay in dib loo furo duulimaadyada bisha July markaas oo qof kasta oo ka soo dega garoonka awood ay dawladda Soomaaliya u leedahay in laga baaro cudurka dunida saameeyay ee coronavirus xayiraada duulimaadyada Soomaaliya ayaan laga gaarin ujeedkii laga lahaa oo ahaa in la xakameeyo cudurka safmareenka ee COVID-19 sababtoo ah marka joogta magaalada Muqdisho waxaad arkaysaa dadku oo sidii caadiga ahayd isula macaamila mana jiraan wax tallaabooyin ah sidaasi darteed dad badan ayaa rumaysan in aanay jirin haatan sabab loo yareeyo duulimaadyada maadaama oo gudihii dalka oo ah halka faafitaanka ugu badan ee cudurku ka dhici karo aanay ka jirin xayiraad socdaal amaba dhaqdhaqaaq.